xiriir badan ayaa ka jira waddadan. Gaadiidku way isku go'an yihiin, waxaana hareeraha waddada taagan gaadiid waaweyn oo ah kuwa xamuulka qaada. Duqii hore ee Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed ayaa horey u soo rogay amarro ay gaadiidka xamuulka qaada inaysan shaqayn karin maalinta, balse taas looma dhagalunaanin. Caqabado xoog leh ayaa ka taagan waddooyinka Muqdisho. Waddooyinka qaar ayaa ah kuwa xiran, halka dhibaato kalena ay ka jirto gaadiidka qaada xamuulka oo isku goynaya waddooyinka, kuwaasi oo qaadanaya muddooyin saacado xiriir ah. Darawallada kaxeeya mootada nooca loo yaqaano bajaajta ayaa codsaday inay dowladdu wax ka qabato caqabadaha ka taagan gaadiidka xamuulka qaada oo horey loogu rogay amar inay shaqeeyaan habeenkii. Waa habeenkii maalinta, waa jaam. Markana jaamka waxaa u wacan gawaaridii waaweyn iyo haddana waddooyinka dhisnayn. Ciladaha waa laba ciladood taagan, ayadoo jaam ahayd misena haddana waddadii ay jaban tahay. Hal waddo ayaa la raacayaa, waddadina waa qadajeex, waa god iyo bur. Marka ciladaasaa jira, waan ka tabanaynaa. Haad waa cariiri inuu baawurkii xataa ku soo ciraa aba halisa. Ila waddadii jaban iyo baawurkiina tareega xamuulka. Hadda meeqa jira ka dhacday waddadan oo sida caana? Lama koobi kara xataa, dad baan ku dhintay, dad ku dhaawacmay. Marka waddooyinka dhisnayn, haas ku cusanaynaa. Waxaan ku cusanaynaa inuu waddooyinka la dhiso, baawurta nidaam loo yeelo. Marka muddi aanan nahay gaadiidleyda Soomaaliyeed ku shaqaysta waddooyinka. Gawaarida waaweyn oo loogu talagalay inay 6 saac socdaan sababay micnaha haddii dowladda jir leed baawurada 6 saac ma socdaan. Duuradii ay socdaan waxaa loogu talagalay 6 saac inay socdaan habeen, 6 saac loogu talagalay habeenkii inay socdaan. Laakiin wax oo micnaha ma jiraan hadda wax kale adag, waddadaas bisaan ugu adag. Wallaahi wax badan hadda haddaa tagtid, hadda xilligan waqti xaadirkan haddaa tagtid saa u gashi bay adag tahay. Micnaha maxaa yeelay baawurada waaweyn ayaa isku xayiraayo, meeshaa la iska dhigaa waa la iska baxaa. Gawaaridna waxaa loogu talagalay 6 saac wixii ka hor inay socdaan habeenimo. Inkastoo cabasho ay muujiyeen darawallada kaxeeya xamuulka, ayaa dhankoodu waxa ay tirsanayaan dhibaatooyin la xiriira waddooyinka. Meelaha culaaban badanaa ka jiraan iyo dhibaatooyin oo macnaha caqabaa gaadiidkii, macnaha canshuurooyin badan waa waal bixiya, wixii xaq xuquuqna lagu lahaa waa diibnaa. Annagii ciidamadii dhibaataan isu qabnaa, nidaam ma laho. Ninkii aad aragto gacanta uu taagana lacagta hadaan gaariga meeshii dhigo ku leeyahay. Marka anaga waxaan ugu cabanayaa dowladda inay wax nooga qabato iyo nidaamka oo jira in wax nalaga qabto. Marka dhibaatadaasaan haysto jaamka waxaa keenaya mooto bajaaj iyo caasi iyo dhibaatada waxa lagu hayaa ma fahmta. Baawurta waaweyn, baawur walba seedkiisu maraa 6 bajaaj 7 bajaaj oo wada dhinacaysa waxaana eedaysa baawurti waaweyneed. Habeenkii ma socon karno ba oo waxaaloo yaalaa maalintii ma socon karno, waxaa loo yaalaa baasha lagaxi aan la sugaya ilaa maalintiina dalaysa weyno, habeenkiina dalaysa weynaa timiday waddaan marana weynaa lacagna naa ka qaad. Dhibaatooyinka kale ee ka jira waddooyinka Muqdisho ayaa ah waddooyinka aan lahayn qalabka loo yaqaano samafaraha oo kala xadidaya isku socodka gaadiidka isaga gudbaya waddooyinka caasimadda oo baahi aad loo qabo. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Firsan, Shabelle TV, magaalada Muqdisho.